marka isayna oday in lagu qanciyo abaal marin ama bil sharaf waxaan la siyo guud laaban inuu asayna tanaasul sameeyo oo sun ku adkeysan wuxuu asaga sameeyay laakiin caqabadaha wax kale ma aha saan kugu sheegay daruuf qabiil la jirto wax kale ma jirto aaminaad laan iyo qabiil madaxweynaha laga yaabo inuu baldoon isku aamin laayo muddooyinkii ugu dambeeyay maamulka Hirshabeelle waxaa ka taagnaa khilaaf aad u xoogan gaar ahaan gobolka Hiiraan kadib markii madaxweynaha dowlad goboleed Hirshabeelle Cali Guudlaabi Xuseen uu xilka ka qaaday gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan Cali Jeyte oo ka horyimid xilka qaadistaas ayaa waxa uu sheegay in loo doortay xilligan madaxweynaha Hiiraan State xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ee ku matala baarlamaanka ee dowladda dhexe ayaa ku taageeray Cali Jeyte wadada uu hadda hayo taasoo ah inuu yahay madaxweynaha Hiiraan State 24 saac ee la soo dhaafay Cali Jeyte waxa uu magacaabay xilal aad u badan kuwaas oo u kala qaybiyay beelaha dega gobolka Hiiraan qaarkood Cali Guudlaabe oo dhawaan la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in Hirshabeelle aysan ahayn xisbi markii la rabaa la soo geli karo markii kalena laga bixi karo haddaba sidee shacabka Soomaaliyeed u arkaan arrinkan khilaafkaasna maxaa xal u ah ayaan hor dhignay dadweynaha ku nool caasimadda Muqdisho waxaana hadaladoodii ka mid ahaa marka isayna oday in lagu qanciyo abaalmarin ama bil sharaf waxaan la siiyo guud laaban inuu asayna tanaasul sameeyo oo sun ku adkeysan wuxuu asaga sameeyay laakiin waxa rabaa arrintaas in dhaxdhaxaad lagu dhameeyo mas-uuliyaddan waa wareegto ninna meeshiisa ma joogo Cali Guudlaabe waa laga yaabaa beri kamaal inuu shicibka mid noqdo marka ninna meeshiisa ma ku dhiganaana laakiin xilliga maanta oo lala eegtay ayaan ahayn xilli ku habooneen sababtoo ah waddanka dagaal uu ku jiraa marka islaaxin uu ku jiraa dhismo ku jiraa dib u habeyn uu ku jiraa marka ma ahayn xilli oo maanta nin jaga laga qaado ama nin jaga loo dhiibo midna ma ahayn laakiin hadday dhacdo waxaa rabaa laasim in Hirshabeelle gadaal isugu laabato wixii qalad uu jiro laiska saxo warkaas haddaan soo koobo waxaan leeyahay beledweyne caasimad kama liidato jowhar kama ammaan xuma waa la degi karaa marka in caasimadda beledweyne loo raro ah sharciga uu ku fiican yahay laakiin caqabadaha wax kale ma aha saan kugu sheegay daruuf qabiil lay jirto wax kale ma jirto aaminaad la'aan iyo qabiil madaxweynaha laga yaabo inuu beledweyne isku aamin laayo waxaa kacsan reer Hiiraana kacsan wax diidan laakiin waxaad moodaa Shabeellaha dhexe dadka ka soo jeedo oo Hirshabeelle ka tirsan inay qaabka oo u dhisan tahay Hirshabeelle ay ka qanacsan yihiin ayna rabaan inay sidaas u dhignaato laakiin reer Hiiraan markii koowaad maaha ay la hayaan waa ka go'eynaa markii koowaad maaha ay la dhahayaan waa macnaha waa dhalilisannahay waa diidannahay markii koowaad maaha oo buuq ka imaanaya Hiiraan marka taasaa keeni karto in ay meel degan oo lagu shaqeyn karo jowhar ay u muuqato oo madaxweynaha Hiiraan ka soo jeedo oo isku haleeyo meeshaan kalsooni xumada iyo mashaakilka taagan oo Hiiraan ka soo jeedo buuqa oo Hiiraan ka dhacayo inuu madaxweynaha kalsooni xumo geyso oo geyn weyso madaxweynaha oo Shabeellaha dhexe ka soo jeedo taasna iyadana saasaa u muuqato macnaha wax kale ma aha labada meel deegaan dadka ku nool aan is aaminsanayn Hirshabeelle markii hore si qaldan loogu dhisay saasani madaxweyne qaldan oo haddana Cali Guudlaabe meel cidlo oo sii qaatay haddana inuu haddana gudoomiyaha gobolka iyo haddana dadkii haddana lafooda inuu soo dhigto si xun u arkaa xilki qaadistaasni waa ka soo horjeeda ana ahanteeda Cali Jeyte waxaan leeyahay sida hadda dhabaha qabato waayo jidkaada inaad ku istaagnaatid mar iyo mar saddexaad iyo mar afaraad inaad jidkaadaas aan lagaa soo celin aan lagu mar habaabinin dalkaadana adaa iskale gobolkaasna adaa majority u ah oo indho u ah waxaan leeyahay 13 qabiil aad degto saastani dadkii oo baadii degin waa la iskugu tiriyaa mar walba saas ay tahay Cali Jeyte waxaan leeyahay hore u soo Cali Guudlaabe adani waxaa leedahay xilal ayaa leedahay oo Shabeel maantii la isku darayay xililka qaadatay waa ka soo gudubtay dadka raayahooda markaan inaa qaadatay isku dayday marka waxaan ku leeyahay madaxweyne adin xilkaadii oo runta ay raadso arrinkan ayaa imaanayo xilli maamulka Hirshabeelle uu diiday in gudaha magaalada Beledweyne maanta wixii ka dambeeya lagu qabto hoteeladeeda shirar looga soo horjeedo Hirshabeelle ayadoo xusid ay mudan tahay inuu ku sugan yahay Cali Jeyte Cismaan oo sheegay inuu yahay madaxweynaha Hiiraan State iyo xildhibaano federaal ah oo taabacsan dadka ayaan isweydiinaya sida ay arrinkaasi ku suuro geli karto
صفي عثمان عبد الله شبال تي في مقدشو كدورو حرمدا بالله انليميتد كادي غدميس حوار سره يو قيمه جبان كشوب 15 دولار او كليا او هيل انليميتد داتا انترنت يو كهدل ان كا دمانين مدو بله وغشوب اي ذهب كور نمبر كحديك هل ابرهال افرجيس